gudoomiyaha guddida maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland Axmed Jaamac Maxamuud oo maanta warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay. Waxaanu sidoo kale ka hadlay xaaladaha kala guurka iyo waxyaalaha ay ka qabanayaan ka guddi ahaan xaaladahaasi. Kala wareega xil wareejinta soo socota haddii laan ka dhigo, waxaa jira wasiirro cusub oo iman doona, sida dee la filayo oo la rajaynayo, madaxweynuhu xil cusub dee u magacaabi doono dad cusub, dad horena dee la bedeli doono. Marka annagu ka hayeel ahaan anigoo imika xilka hayay guddoomiyenimo muddo lix bilood ah, waxaanu sameynay lixdaa bilood waxaan sameeyey wax uunan qaranka hore u lahayn oo database hantida qaranka ah, ama haddaan ku sharxo hantida guurtada iyo hantida guurta. Waa xog sugan oo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta iyo dowlad hoosta kasta oo dalku leeyahay ee ah oo dhammaystiran. Xilkaa la wareejinayo wasiiradu, waxaan uga socdaa waxa weeye, xilkaa la wareejinayo wasiiradu ay ku wareejinayaan wasiirada cusub, ama maxaa la odhan jiray dee wasiirku uu wasaarad kale ku wareegayaba, hay-addu maadaama aan xogtii hayno, waxaa la wareejinayo inaanu dee goobjoog ka ahaano oo tirsiga xilka annagoo sidana koobigii wixii aanu haynay xogta ahaa inuu wax saxa yahay, hubinayna inaan wax khaladi dhicin oo ay noqoto dee lusi inuuna meesha ka imanaa wax musuqmaasuq ahay. Taas ayaan doonayaa inaan fulintaa gudbiyo oo xil wareejin kastaaba aanu goobjoog ka noqon doono haddii ilaahay idmo, ka hay-ad ahaan, ka commission ahaan. Haddii weynuhu saamaxana, waxaanu diyaarinay dee sidii qaabkii iyo foomamkii wasiirada cusubi ama howlwadeenada cusubee la magacaaba ay iyaguna waxa ay la wareegaan ku saxeexaan oo dhaatada uu u galo, oo hadhow maalinta haddee xilwaa meerta ee maalinta uu xilkaa ka tago uu isaguna wuxuu gudbinayaa wax alahaya. Waxaa kale oo dee database-ku uu noqonayaa wixii ku soo kordha mar walbana, dee in la abdayd gareeyo ama la cusboonaysiiyo oo lagu kordhiyo wixii ku soo kordhay, wixii ka baxayna laga saaro oo ay noqoto dee wax sugan oo qarankani leeyahay oo dee lagula xisaabtami karo cid kasta. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.